مناسبة نومان تلوغو قبطي مغالا ده هرغيسا ايا وحا اوچيدي ده دو هايد سيدي لو صوب بندق لها حقود اي لي اهين داد كاقابا باهيا اغارك تاسو اي كاسو قيب غلين وسيرا كاترسان حكومة ده مسوليين كاسعودة هيا ايا ده هاسما سومالي لان كسوغن يمرتي شرف كالي aga simaha xarumtan lagu xanaaneeyo carruurtan qaba baahiyaha gaarka ah Khadra Xasan ayaa ka warbixisay xaaladaha kala duwan ee ku sugan yihiin carruurtani aan runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa aan maanta waxa aanu halkan ugu dabaaldegaynaa amba aan ku soo bandhigaynaa carruurta baahida gaarka ah abta ee kala duwan aan runtii halkan lagu ma soo koobi karo marxaladaha iyo xaaladaha kala gadisan ee ku sugan yihiin carruurtu aan dadka maanta halkan jooga ayay indhahooda macallin u tahay waxa ay qabaan iyo sida ay yihiin aan runtii maanta waxa isku soo hagaaga xaflado fara badan maanta waxaan ku talagalay inay cid walba dawladda xil u haysa ay ku timaado xafladan laakiin nasiib wanaag oran maayo nasiib xumo nasiib wanaag shaqadii baa ballaaratay aan dawladdii baa u kala baxbaxday meelo fara badan sidaa darteed ayay dadkii kale ina habsaameen aan imikana qaar way noo soo socdaana waynu sugi doonaa aan runtii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ilaa intii hawshan iyo xafladan aan qabanqaabinayay garabkayga taagnaa aan oo wax kastaan uga baahanay runtii aan ila waday aan munaasabadan umbaanu rabnaa fariinta inaanu gudbinno ah aan war dadkani ma yihiin dad ka qayb ah amba ka ah bulshada ka mid ah ma yihiin xaruntan ayaa waxyaaba ay xaruntan ka helaan ay ka mid tahay waxbarashadu ayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Nuur Faahiye uu ku baaqin si gaar ah loo eego ubadkan baahiyaha ay qabaan dad badan baynu nahay bulsho badan baynu nahay qof waliba wuxuu heli karo hadday tishaar tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay qof waliba waxa uu awoodo ayuu ku tari karaa waa dadka halkan joogaana xarunta joogaana waa caruur aanu doonayno ka wasaarad ahaan inay la tartamaan oo la mid noqdaan een caruurta kale ee iskuulada aada oo ay wax bartaan jaamacada galaan een quraan dhigtaan wax walba ay bartaan la mid noqon ardada caruurta kale een waxaanu kala aanu doonaynaa caruurta halkan ku jirta in aan loo isticmaalin kelmadaha aan wanaagsanayn ee diinteedu diinteenu sheegtay ee bisa ismul fusuq ee qofka aan loogu yeerin magac xun waa kii walaayow kii caynkanow kii sidanow ilaahay baa sidaa ka dhigay een waxa weeye waxay u baahan yihiin in la tareen garayo duwalkan een reer galbeedka dadka noocana ama caruurta noocani waxay helaan iskuulo waxay helaan jaamacado wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cali Siciid Reegal ayaa isaguna qalab ciyaareed oo ay wasaarad ahaan ugu tala galeen caruurtani ku wareejiyay wasaaradda waxbarashada kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Soksa ayaa halkaasii ku soo bandhigay heesaa ka tarjumaya xaqa ay mudan yihiin caruurtan qaba baahiyaha gaarka ah